kulanti waan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada page-keena YouTube ee caasimadda Janal oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warar iyo warbixin kala duwan warbixintan idin ahayna waxay ku saabsan tahay Soomaaliland oo qaaday talaabo ku aadan xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool jawaabna ka bixisa hadalkii ka soo yeeray Puntland Soomaaliland ayaa si adag uga jawaabtay hanjabaadyada dagaal oo kaga yimid dhinaca maamulka Puntland kadib shir ay yeesheen gudiga difaac ee Puntland dhawaan baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay in Soomaaliland uu aqbalay waanwaantii ay waday beesha caalamka balse ay jabinayso Puntland wasaaradda difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale ta sheegtay in madaxda Puntland ay doonayaan waqti kororsi sidaas oogeedna ay mar walba ay ku goodiyaan weerar iyo dagaal ka dhaca gobolka Sool maadaama waqtigoodu dhamaaday Soomaaliland waxa ay sheegtay in ay dhowrayso shacabka ku dhaqan gobolka Sool hase yeeshee uusan jirin cabsi kale oo Soomaaliland kaga imaanaya deegaanada Puntland sidoo kale waxa ay Soomaaliland ku celisay in gobolka Sool uu ka tirsan yahay Soomaaliland isla markaana aan xilligan u baahnayn muran kale oo laga abuuro gobolka Sool Soomaaliland waxa ay sheegtay in markaas ay ka go'an tahay difaacida gobolka Sool isla markaana aysan doonaynin dhul aysan lahayn waxa ayna sheegeen saraakiisha ciidanka Soomaaliland in markaasi ay ku sugnaan doonaan deegaanada iminka gacanta ay ku hayaan si kastaba ahaatee hadalkan ka soo yeeraya dhinacyada Soomaaliland iyo Puntland ayaa imaanaya xilli beesha caalamku ay ku dadaalaysay inuusan gobolka Sool wax dagaal ka dhicin balse iminka waxay u muuqataa in xaaladu ay ka bedelan tahay sidii hore oo dhinacyadu ay mar kale bilaabeen dib u soo celinta hanjabaadyadii ay warbaahinta isku marinayeen taasi oo u muuqata in aysan fursanaynin in dagaal uu ka dhaco gobolka Sool intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayna warbixintii aanu kaga hadlaynay Soomaaliland oo qaadaysa talaabo adag xilli ay ka jawaabaysay hanjabaadyo weerar ah Puntland ay sheegtay inay ku qaadi doonto gobolka Sool iyadoona Soomaaliland ay sheegayso in ay san ka bixin ballantii beesha caalamka ay la galeen isla markaasina Puntland ay jabisay dadaalladii nabadeed ee beesha caalamku ay waday tilmaamteena in madaxda Puntland waqtigu ka dhamaaday balse isku dayaan in mar kale ay kororsadaan waqtiga daawadayaasha ku cusub page-kan YouTube-ka caasimada Janal waxaan ku codsanaynaa inay san hilmaamin subscribe-ka, like-ka, share-ka si wararkeena iyo warbixinadeena maalinlaha ah ay ula socdaan insha Allah.